dawladda Itoobiya ayaa hanjabaad kama dambeysa u dirtay wadanka Soomaaliya taasi oo ay sheegtay inuu ku hawlan yahay falal gurracan oo ka dhana heshiiskii taariikhiga ahaa ee ay Soomaaliland iyo Itoobiya ku wada galeen magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Itoobiya ayaa tusaaleyaal nool siisay xukuumadda magaalada Muqdisho ee ku hawlan dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed waxana ay sheegtay markii ay Niilka sidan oo kale u dhisanayeen baah in dhawaaqyo ka hor imanaya ay jireen hase yeeshee Itoobiya aanay dhag jala qusin cid kasta oo ka soo horjeeda danaheed Soomaaliland ay tahay wadan madax bannaan 1960kiina xurriyadiisa ka qaatay wadanka Ingiriiska sababtaasi darteedna aanay jirin wax iska hortaagaya inay la gasho heshiis ganacsi iyo mid iskaashi oo dhinaca difaaca hadaba hanjabaadda Itoobiya maxay ka bedeli kartaa dhaqdhaqaaqyada wadanka Soomaaliya uu ku hawlan yahay warbixinteenna ayaynu ku soo koobaynaa Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha Ra'iisul Wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed ayaa mar kale ka hadlay heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya dhexmaray waxana uu hanjabaad kama dambeysa u diray dawladda Soomaaliya oo ku hawlanayd dhaqdhaqaaqyo gudaha waddankaasi ay ka wado kuwaasi oo ay kaga soo horjeedo heshiiska taariikhiga ah ee Itoobiya iyo Soomaaliland dhexmaray bishii koobaad 2024 inkasta oo aanay dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo buuran waxna ka bedeli kara ahayn isfahankan Itoobiya iyo Soomaaliland wada galeen hase yeeshee hadda waxa ay ka wada kacdoon siyaasadeed urur goboleedka igadkaasi oo ay ku xudxudanayso wadamo dhowr ah oo codka iyo taageerada siiya si heshiiska kan laysu hortaago hase yeeshee dawladda Itoobiya ayaa arrintaasi ka sii hordhacday waxana ay sheegtay inaanay waxba ka bedelin dhawaaqyada kaga imanaya dibadda kuwaasi oo ay tusaale nool u soo qaadatay markii ay biyo xireenka ka samaysanaysay wabiga Niilka oo dhawaaqyo kala duwani ay ku soo dhacayeen dhegaheeda Itoobiya Sir Ridwaan waxa uu yiri waxa ay ka raacatay danteeda biyo xireenkeena waa ay ku guuleysatay oo uu najaxay mashruucaasi sidaasi si la mid ah ayuu u najaxayaa heshiiska taariikhiga ah ee ay Soomaaliland Itoobiya aqoonsiga kaga bedelanayso sida oo kalena Soomaaliyana waxa ay isku daalinaysaa buu yiri dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo madhalaysa kuwaasi oo aan waxba ka bedeli karin heshiiskan dhinaca kale Mr. Ridwaan oo ah la taliyaha Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa waxa uu xusay waddanka Soomaaliya in ciidamo tira badan oo nabad ilaalina oo Itoobiyaani ay ku sugan yihiin kuwaasi oo kaalin muhiim ah kaga jira nabadgelyada madaxda magaalada Muqdisho ku sugan iyo sida oo kale nolosha shacabkooda kuwaasi oo hadii ay dhaqdhaqaaqyadaasi joojin waayaan ay kala bixi doonaan kuna difaaci doonaan heshiiska ay Soomaaliland wada galeen ee taariikhiga ah waddanka Itoobiya ayaana waxa uu si diblomaasiyadeysan oo dowga rugay inaanay Soomaaliya wax awooda oo ay isku hortaagi karto heshiiskan lahayn sida oo kalena ay ka madax bannaan tahay Soomaaliland oo tahay waddan qaatay 1960kii madax bannaanidiisa intaasi kadibna si ku meel gaara ula midoobay waddanka Soomaaliya hase yeeshee 1990kii dib ula soo noqday xurriyadiisii iyada oo gabood fallo kala duwan ay ka geysteen dowladihii xilligaasi Soomaaliya ka jiray haatanna ay doonayaan inay ku tuntaan madax bannaanida iyo sida oo kale xorriyadda jamhuuriyadda Soomaaliland madaxda ka arrimisa waddanka Soomaaliya oo ku hawlan tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay ku joojinayaan heshiiska kan xulufada iyo isbahaysiga ay samaysanayso Soomaaliya mar ka hadlay Mr. Ridwaan ayaa waxa uu sheegay in aanay dhawaaqyada iyo dhaqdhaqaaqyada ay Soomaaliya waddo haba yaraatee waxba ka bedeli karin heshiiska Soomaaliland ay wada galeen iyadoo sidaa tahay diblomaasiyiinta arrimaha dibadda ee Soomaaliland ayaa iyaguna waxay ku dadaalayaan qorshayaal ka dhan ah Soomaaliya oo ay iskaga difaacayaan dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee ay waddo iyo is-hortaagitaanka heshiiska kan taariikhiga ah ee labada dhinacba danta weyn ay ka dhex arkayaan hore ayay isugu dayday dawladda xarunteedu ay tahay magaalada Muqdisho inay sortaagto heshiiskan oo kale ah oo ay Soomaaliland la gashay DP World kaasi oo lagu ballaarinayay dekedda Birbiraha ee marinbiyoodka muhiimka ah ku taala heshiiskaasi oo guuleystay waqtigan xaadirka ana horumarkiisa ay shacabka reer Soomaaliland intifaacsanayaan ayuu kanina la mid noqon doona waxaana muuqata inay Soomaaliland iyo Itoobiya diblomaasiyiintoodu jaanta wada qaadayaan oo aanay waxba ka bedeli karin dhaqdhaqaaqyada ay ku hawlan yihiin isbahaysiga ay dawladda Soomaaliya ka samaysanayso geeska.